xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani khadar xuseen cabdi oo warfidyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa sheegay xilliga uu qabsoomayo shirweynaha guud ee xisbigaasi waxaana uu fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee ku kooda sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisaba sida aad ka warqabtaan xisbigu waxa uu ka soo baxay doorasho isku sidkan oo aada u culus doorashadaasoo si weyn u soo bandhigtay kaalinta xisbigu kaga jiro hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka jamhuuriyadda somaliland waxa idun ka warqabteen in xisbiga wadani uu si joogta ah u qabanayay intii uu jirayba shirarkiisa innaga oo qabannay shirkii ugu dambeeyey ee golaha dhexe sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka horaantiisii oo ku beegnayd 30-kii maarj 2022-ka go'aannadii ka soo baxay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga wadani waxaa ka mid ahaa qabashada shirweynaha xisbiga wadani muddo ku siman 7 bilood gudahood sidaa awgeed markii uu xisbigu tixgeliyey in la fuliyo go'aannadii ka soo baxay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga wadani ee dhacay sanadkan markii uu xisbigu dhageystay talada tusmada tilmaanta iyo ay bixiyeen guddida fulinta ee xisbiga wadani markuu xisbigu garwaaqsaday in la joogo amin la isu diyaarinayo isla markaana lagula jaan qaadayo isbedelada ka dhashay jamhuuriyadda Soomaaliland ay horseedka u yihiin doorashooyinkii sanadka doorashooyinkii isku sidkana ay noo qabsoomay 23-kii May 2022-ka markii aanu darisnay xeerka xisbiga wadani qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo qeexaya goorta lagu dhawaaqayo qabashada shirweynaha xisbiga wadani markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga iyo gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan maanta halkan ku iclaaminayaa anigoo ah xogayihii guud ee xisbiga in shirweynihii xisbiga wadani la qaban doono taariikhdu marka ay tahay 30-ka iyo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2022-ka maanta aynu joogno 1-dii Sebtembar bisha 9aad 2022-ka waxaa shirweynaha qabashadiisa ka harsan 6 cisho sida xeer ku jidaynayo ay ahayd in lagu dhawaaqo qabashadiisa marka ay harsan tahay 6 cisho waxa uu xisbigu muddadaas ku diyaarin doonaa dhammaan howlaha uu xambaarsan yahay shirweynaha guud ee xisbiga oo ah hay-adda ugu sarreysa ee xisbiga matasha oo lagu dooran doono dhammaan hoggaanka sare ee xisbiga laguna ansixin doono guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku wargelinayaa dhammaan xubnaha xisbiga ee ku nool gudaha iyo dabadaba inay ku tala galaan u diyaargarowga shirweynaha xisbiga oo aynu maanta iclaaminayno wixii dambe ee macluumaad shirweynaha xisbiga ku saabsan dib ayaan taageerayaasha iyo bulshadaba kula wadaagi doonaa xariirka Star Star TV Hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group